shirweyne ballaadhan oo muddo shan maalmood uga socday deegaanka qorilugud cuqaash salaadiinta siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee beelaha salaamada ee habar jeclo ayaa saakan lagu soo gebagabeeyey deegaankaasi gebagabadii shirweynahani oo laga soo saaray bayaan ka kooban shan qodob ayay ka hadleen salaadiin cuqaal iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan iyo weliba siyaasiyiin go'aamadii shirkaasi laga soo saaray waxaa goobta ka akhriyey shirgudoonka shirkaasi cumar xogagaal waxaanu yidhi shirweynihii ay beesha salaamada ku qabsatay degmadan qorilugud ee soconayay muddadii u dhaxaysay lixdii bisha lixaad laba kun iyo labaiyo toban ilaa maanta oo ay bishu tahay koob iyo tobankii bisha lixaad laba kun iyo labaiyo toban oo ay ka soo qayb galeen in ka badan laba boqol oo ergey oo ay ka soo qayb galeen dhammaan xuqaashii waxgaradkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii beesha haldoorkoodii ama wixii waddanka joogay badidoodii ay ka soo qayb galeen oo ajandihiisu ahaa ugu weyne sidii loogaga arrisan lahaa ee xal looga gaari lahaa colaadan guud ahaan iyo gaar ahaan beeshaba muddada dheer haysatay ee u dhaxaysay beeshan iyo beelaha buuhoodle u dhaxaysay ayaa waxaa ka soo baxay shirka iyadoo oo ay maanta halka nala goobjoog yihiin beelweyntii ama beelihii habar jeclo iyo boqoradoodii iyo salaadoontoodii iyo waxgaradkoodiiba ay goobjoog ka yihiin waxaa ka soo baxay baaqa aan halkan ka akhriyi doono oo ay beeshuna ama beelweyntuna si weyn noola qaadatay oo ay maanta goobjoog ka yihiin waxaa marka baaqa shirkaa ka soo baxay uu yahay kow in jirintaanka iyo qarannimada jamhuuriyadda somalilan ay tahay lama taabtaan laba in beeshu ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda somalilan saddex in beeshu ay baaq nabadeed u jeediso beelaha ay walaalaha iyo ood wadaagta yihiin ee reer buuhoodle in beeshu laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay koob iyo tobankii bishii lixaad laba kun iyo labaiyo toban ay nabadgelyo buuxda siinayso naf iyo maalba beesha ay dhibaatadu ka dhex dhacday ee reer buuhoodle qodobka ugu dambeeya ee beeshu ay go'aamadeeda ka soo saartay beeshu waxay xaqiiqsatay in degaamada beeshu uu dib u dhac weyn ka soo gaadhay ee saamaynta ay ku yeelatay colaaddu sidaa awgeed ay ugu baaqayso xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba in gurmad laga sameeyo degaamada qorilugud ama galbeedka buuhoodle ee guud ahaanba shirweynaha baaqii ka soo baxay intaasuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka shirkani xasan cabdilaahi ayaa isaguna halkaasi sharaaxaad ka bixiyey baaqa iyo go'aamada ay shirkaasi ka soo saareen waxaana uu sheegay in beesha salaamada ay go'aansatay in baaq nabadeed ay u fidiyaan walaalahooda reer buuhoodle ee ay ood wadaagta yihiin isagoo dhinaca kale ballan qaaday nabadgelyo buuxda ay siinayaan walaalahooda waxoogaaga yari dhex maray isagoo ka codsaday walaalahooda buuhoodle inay aqbalaan soona dhoweeyaan go'aankan oo ay u dhan yihiin buu yidhi beelaha habar jeclo waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mid a golayaasha qaranka salaadiin ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beelaha habar jeclo suldaan cabdilaahi cali boqoro iyo madax kale oo tiro badan dhammaantood waxay si isku mid a ugu baaqeen in beelaha buuhoodle nabadgelyadaasi maanta beeshan ay qaadatay ay la qaataan suldaanka guud ee beesha suldaan cabdilaahi cali muuse ayaa isagu si gaara u sheegay in haddii ay markii hore is odhan jireen odayaal iyo salaadiinta nabadda ku baaqaya way iska hadlayaan ay maanta u soo jeestaan si toosahna u arkaan reerkii ay sayeen ee shaqaaqooyinka yari dhex maray oo iyagu iskood inay ugu dhawaaqeen una qaateen inay ammaan iyo nabadgelyo buuxda bixinayaan jecel yihiin inay walaalahooda buuhoodle ay nabadgelyo iyo isdhexgal fiican ku wada noolaadaan
xildhibaan xariir oo ka mid ah xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa isaguna soo dhaweeyey go'aanka ay beeshiisu qaadatay, isagoo xildhibaanada ay golayaasha ka wada tirsan yihiin ee beelahaasi buuhoodle ka soo jeeda ka codsaday inay nabadgelyada sidaas ay uga shaqeeyaan isaga iyaga iyo beeshoodu isla markaana ay ka wada shaqeeyaan, isagoo ku dhiirigeliyey xildhibaanadaasi in nabadgelyada oo qarankan muhiim u ah ay u guntadaan oo reeraha ood wadaagta ah ee waxyaabaha yari dhex mareen gacanta isu saaraan oo isdhexgalkii iyo wax isu ahaanshihii uu soo noqdo. Oday cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi jeef caaqil cali aadan furinle, guddoomiyaha guud ee beelaha habal jeclo maxamuud maxamed jaamac, boqor maxamuud cali carab, abwaan hore walanwal, iyo suldaan maxamuud guuleed mire ayaa dhammaantoodba ka codsaday beelaha deegaanka buuhoodle inay soo dhaweeyaan nabadgelyada ay ku baaqeen bulshada intaa leeg ee beesha Soomaalida, islamarkaana ay weliba ku raaceen kuna taageereen beelweynta kale ee habar jeclo. Shirkaasi oo loogu magacdaray samatalis ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi aad u wacan oo nabadgelya ah. Guud ahaantoodba hadalladii iyo dardaaranadii ay halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa ee aanu ka soo saarnay shirweynaha iyagan oo muddo socday siduu sheegay shir guddoonku, waxaanu u jeedinaynaa annagoo ah deegaanka Qoyunlugud ee beelaha Soomaalidu baaqa nabadeed oo ay nagu weheliyaan beelaha habar jeclo dhammaan ay nagu weheliyaan waxgaradkii iyo salaadiintii beelaha habar jeclona ay fadhiyaan, waxaanu u jeedinaynaa baaqa beesha buuhoodle beelaha buuhoodle ee aan walaalaha nahay, deriska nahay, dhaleeyada nahay, ood wadaagta nahay, wax fara badan oo dhaqana oo aan lasoo koobi karin ay naga dhexeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu baaqa ku soo dhaweynaynaa nabadeed beesha inay aqbalaan oo ku soo dhowaadaan oo ay colaadii halkaa taagnay nabad lagu bedelo oo walaalnimo lagu bedelo oo wanaag lagu bedelo ayaanu ku baaqaynaa beelaha dhibaatadu ayna dhex martay in naf iyo maalba nabadgelyo naraga helayo maanta oo ay tahay bishii 2012-kii bishii lixaad 2012-ka aanu nabad gelinaynaa beelaha naf iyo maalba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada inuu ilaahay noo aqbalo oo uu noo tooto dejiyo. Imika halkaa laga yeeriyey maaha qaar loogu talagalay in TV-ga uun laga soo daayo, ee waa qaar naga dhab ah, waa qaar naga niyad ah, waa qaar aanu dabagelayno, waa qaar aanu dhammaystirayno oo ah habar jeclana nagu ogaanayso ummaddii reer Soomaaliland iyo geelka lugsiisa hore aan ugu kulanaynaa ay nagu ogaanayaan. Markaa kabacdi waxaan leeyahay anigu ah xildhibaankii heerka ama yaniga faamiliga halkan maanta qodobada kasoo jeediyey, waxaa aan aad iyo aada u jeclaan lahaa in xildhibaanka ila midka ahaa ee beesha aan walaalaa nahay ee daraasadu dhex martay in haddii qaabka aan uga shaqeynayo nabadgelyada ama aan uga shaqeynayo dadkayga ama aan u dhex joogo ama aan nabadda dadbada u hayo in ay iyaguna u hayaan oo ay ka shaqeeyaan, baan jeclaan lahaa xildhibaanada ila midka ah ee guraha ila fadhiya. Waxaan leeyahay waa nabad, waa nabad, waa nabad. Waxaan u sheegayaa dadka reer Soomaaliland meel kastaba ha joogee, mucaarid iyo muxaafid mid kastaba ha ahaadee, inaanu hayno aniga oo ku hadlaya afkii beesha Soomaalidu, waxaan u sheegaynaa nabadgelyo aan subuud lahayn. Walaalayaal naga qaata, waxaan uga gudbayaa wixii dhintay way dhinteen, wixii dhacayna way dhaceen, aan qubteeba barkeed la qabaya naga qaata. Nabadgelyo dhammaan beelaha Soomaaliland loogu baaqayo ayaan halkan ugu soo kacay. Gaar ahaan waxaanu nabadgelyo gaara ugu baaqaynaa aniga oo ku hadlaya afkii habar jeclo oo ku hadlaya afkii beesha Soomaalidu, beelaha Soomaalidu ama beelaha habar jeclo dhammaan ku hadlaya afkoodii, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. Walaalada iyo nabadgelyo aanu ugu baaqaynaa iyadoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama la ii yaqaano Cabdi Maxamed Shide, aan halkan walaalada igu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyo ayaan walaalka walaaladayna ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay Allahaydu waafajiyo
إذن كان الله يدوس السيدة النبات قليلا أنه أرقني هربوه ودلو ولا الله دينا هربوه ودلو وحن الله أنا إذن كان إلهي هاي يدوسه وإلهي هاي دي كسوه هدي علاد الله هاي دي كسوه هدي لما أنت يبقى الله هاي نكسوه أنا قا إلهي وأنا كسوه هدي إذن كان الله هاي دي كسوه هدي يا مولاه وحن السومان لان يا هور شعره يا بيالها السومان لان يا ولا الله هاي قدر بحنتوا وقبوا شارين إن دينا عن هور شعره وحي علاد لورين كري أي سكتاقين وما أنتوا بش كوبي يطلن تايو سيدي مغلي سيني وحقاشة يجب أن يكون هناك سؤال مدير سوتشيين. إذا كان الله أرجع له حاجة يمشي أمان تنف يمال. أمان تاي ماشي طبعاً على سومر كران. أنا راح أرجع هاي وأنا وباقي كوبا بربلا وبيني مكتوبنا. مركز أي مكان سوين تذكي وحش. يسكون دمتي اللي شو سوين حدين أيوه. وأنا كسوف شاران قوانبه. ويسسكي أمراري باليه يستيقوا بحك علي مركزي سورة قلت هاي وأمني قال دمانا قاري كاريا مركا تاسنا قلني الناس أيانو كسو قينا حلقا يا حبونا تلقا يا حبوناتو ونبانا نبو أركيا إن اتهاي نمناسكو تهاي إن مركا حوشاس ضدك الله يسكو حصوهي ضدكو قباتا بدن باكرتا وحيابا بدن باكالقاري dadku waa dibay oo aad baa u dhaxaysa laakiin waxa rajaynayaa inaanay waqti badan inagu qaadan weelaha subhanahu wa ta'ala inoo fudayo waxa aan ayibnay isha sunnu shirka ay qabsatay inna dadka ee bidii fadhiidu way noqon yaadaa tabadaadna waxa ay ilaahayen balnaleeda waxa saasay kuyuu waa mutasiga baxay tabadaadna waa nolo qaadan sidii ay u tagen baa nolo qaadan waxaan waanay u baaqayna ayidayna qodobada ay ka soo saareen shirkoodii baan waayi doonaa waan ku raacsanaa ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkuna waxay ahayd warbixin horta markii ugu horeysa nabad halkee loo maraa dariiqeen nabad loo maraa gobolkan iyo dadka gobolka ku dhaqan iyo nabad bay u baahan yihiin dadka jamhuuriyadda soomaaliland nabad bay u baahan yihiin dowladnimada iyo horumarka nabad baa lagu helaa is-afgarashada iyo wada noolaanshaha nabad baa lagu helaa haddii aan intaa midna la helin waxay la tahay dadka nabad noloshiisa nafteeda celiiri galaysa si haddaba celiirigaa looga baxo oo xaalada loogu soo dabaalo xaalad bini-aadmiga ku noolaan karo oo ay horumarna ku samayn karaan waxay noqotay waajib in nabad la raadiyo marar fara badan oo horaa dhacday nabadda meelo aanay ehel ahayn laga doonay markaa beel ahaan ama degaan ahaan waxa aanu talo ku gaadhnay in aanu annagu nabaddii salu noqonno annagu raadinno dabadeetana iyadoo ay sugan tahay iyadoo laga soo shaqeeyey laga soo baarandigay meel walba oo ay suurtagal ku tahay baa maskaxdaasi looga wada hadlay in markaa gacanta loo geliyo baxweynta ee reer somaliland iyo dowladdeeda si markaa deegaankan nabad looga helo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xaaladda dadkii deegaanku ay dhulka dhigeen iyadoo kulliiba dee lugna baqo ugu jooga lugna maxaa la odhan jiray dirar ugu jooga ay tahayoo xaaladdu maanta waynu ognahay deegaanka buu hoodle koonfureed nabadgelyadiisa nabadgelyadaradiisa cidda ka dambaysa maaha dadka deegaanka runtii oo dad kale oo dibadda kasoo shidaya oo gobollo kale kasoo shidaya oo aan iyaga caruurina kaga dhimanayn xoolona kaga la-anayn daaqna kaga baaba'ayn markaa si taa xaqiiqadeeda loo helo waxay dadki go-aan ku gaadheen in bal marka ugu horeysa nabadda laga ballaadhiyo sida ay u eg tahay oo deegaanka keliyaan reer somaliland sida ay u dhan yihiin loo bandhigo nabadgelyadii oo layidhaa waa bal nabadgelyadii dariiqii loo mari lahaa bal hadda keena annaga dhulkee naga taallahay wax kasta oo yimaadana waxa aanu diyaar u nahay inaanu nabadgelyada helo haddaba haddii aanu nahay siyaasiyiinta anigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta runtii cuqaasha iyo culimaaudiinta iyo dad kale waxgaradka ahina ay dee maanta goobta joogaan oo iyaga naftigooda laga yaabo ayan dee warkooda inaad warsaxaafadeedka ku arki doontaan waxaan leeyahay siyaasiyiin ahaan annagoo kaga wakiila dowladdii iyo qaab siyaasadeedka dhaqanka nabadgelyada loo marayo
waxa naga go'an inaanu beeshayada deegaankayaga iyo dhammaan ummada reer Soomaaliland ku horkacno kuna hoggaamino wixii nabadgelyo lagu gaarayo dadka reer Soomaaliland ay ku wada noolaan karaan ee wada jir isla markaana wax wada qabsan karaan shirkan lagu soo saaray baaqani dhow qodob ka kooban oo ka socday magaalada Qorilugu shan maalmood ayaa maanta ay ku saxeen gudahaanba beelweyn taabar jeclo in deegaanka Qorilugu ay labdoon tahay isla markaana ay nabad kaga baaqeen iyagoo ugu baaqay walaalahooda dhul baxadteen in ay si nabadgelyaah wax wal oo jiray nabadgelyada ka raacaan mustafa cismaan cabdiraxmaan mustafa tiijer shabakada caalamiga ah wanaagiis magaalada Qorilugu.